دينا عكالي عسمان عاتو وحي سوين سكو دوايين بل سمركي دنباي سقلافين هو قامي كوحيدكي جنرال محمد فارح اي ديد او سندكي كون سقال بقول سقاشن اي لحدي كودن تي داقال لدي سوكي اي مقدشو سندكي كون سقال بقول سقاشن اي سدح دي عسمان عاتو وحا قبتي عيدا مدي مريكن كي سوماليا جوغ او كتوه ماي انو مال قليو ها جنرال اي ديد بشي جناي سندكي لبدي كوني كوي طبنك ايا عسمان عاتو و هارون معروف او غور رمي دعدا دا سي اي قلاف كي كلا دحي جنرال عيديد مرايكم كو وي قبتين عدل قاسي يا ركسي عرسنا وي قبين انا المالقلية هاي لكن هاد المالقلية عيديد من كان نوع هايو دقال لنا هاي ونا دقال لنا هاي وحي ودن مركز بلا هاي همي والله قبتي وعانا اللي يوالي ويديه سالي اي ويديه بكمي ده وحانا نفسي انا هاي من قط سنجية سياسة ده لكن انا ما يجليها اي ديب اي شيء ايان انا احاين ماركي اللي قصود ده ايي مرايكن كونا اي بحين اي ديد دولد بوسميي واتس كهر تماتين اديقا محادس كهر تماتين عرشتي اهان وحي عيد عنو وردقال كان aan joojino oo inaan UN-ka iyo UNISOM inta kala saaro UNISOM iyo UN-ka aan la heshiino maadaama ay fiid oo baan la saaray baankii laga qaaday annagana raggii xirnaana la soo daayay inaan sidii xal ku imaan lahaa ama ku imaan karay inaanu qaadano ayaa tabadeenu ay isagana si kale ugu muuqatay oo wuxuu dhisay dowlad yeeshii aysan u dhammayn waa gartay laba nin oo isku dhowo saaxiiba ahaydeen marka kala duwanaanshaha fikirka siyaasadeed gacan ka hadal seebay isugu bedeshay waa se taqaanaa sababta isugu bedeshay gacan ka hadal haddeed waxay ahayd inuu amarkiisii ku taliyey aan qoladan waa qabqaban karnaa ay qabqabanno waa middaasina deewalka soomaaliya sheekadeedii muurtaasi ma suurteedi wax aan khayraad badneyn baan ka dhacay halkaas aan allah u naxariistay anigaan aan ku shugweynay kuna kala tagay markaad dib u fiiriso xaaladaas jahwareerkaa siyaasadeed oo maxaan ku yidhaahdaa siyaad bari ee wixii ka dambeeyey markaad dib u fiiriso ood fikirto keligaa tahay niyadaada maxaa ku soo dhaca wax khayr badan iyo ijaabo badan siyaad bare iyo dagaaladii lasoo galay inaysan wax khayraad badan ahayn waa igu soo dhacday waxaana weeyey wax laga naxo waa gartay hadalka ugu dambeeya haddaan ku siiyo maxaad ku dhihi lahayd dadka soomaalida bismillaahi raxmaan raxiim waxay la tahay maanta dadka soomaalidu waa sabool waa cays waa qaxooti waa dhibaato ciid wax u taraysa ama wax u samaynaysaana ma leh ninkii ama qofkii madaxnimo markaas awoodiisu gasho waxaan kula talinayaa in looba daayo lana arko madaxnimo laysu qabqabsadaa iyo midkana kana Cabdullaahi iyo kana Cali iyo kana Aydiin iyo kana Hebele maanta xaaladdu ma joogtee dalkii magaca weynaa ee Soomaaliyeed oo maanta nacab waliba sidaa u damoonayo oo danaynayo karaamadii baahweynta Soomaaliyeed in la doona oo ay doonaan inaan sabur u yeelano oo dadka madaxda noqonaya aanan ogolaanno ayaan kula talin lahaa oo tabadaydu tahay oo aan qabaa kaas waxa uu ahaa allah naxariistay cismaan xasan cali caato oo galabta ku geeriyooday magaalada muqdisho oo bishii janaayo sanadkii 2011 ka u waramayay haaruun macruuf